marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirada kala duwan madaxweynayaashii hore jananada ciidamada xeer ilaaliyaha maayirka gudoomiyaha gobolka bangiga hay-adaha nala shaqeeya safaaradaha dhammaan wixii aan ka tagay bulsho weynta halkan joogta ciidanka booliska saraakiishiisa kala duwan iyo ciidankaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne waxa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi ma jiraan wax dhiba oo iminka taagan oo waddanka ka jira marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ee booliska la falgalo ee mar walba iska dhaca ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamka boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada boolisku waa ilaaliyaha nafta maalka sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada militariga haddii loo baahdo iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yahay aasaaskii ciidanka booliska 1993 ilaa laga bilaabo iminka oo 2022 ah waxaa soo xukumay 12 taliye ragga halkaa dabadeenna ku sawiran oo aniga mooye 12 kaleba geeriyoodeen horta waa inaynu u ducayna ilaahay inuu u naxariisto dhammaantood nin waliba waxbuu soo qabtay waxbuu soo kordhiyey dhibaatooyin badanina way ka hor yimaadeen anigu 2019 markii ciidanka lay magacaabay waxaan imi ciidan diyaarsan oo hawl kasta qaban kara oo dhinac walba ka diyaarsan waxaanu horumarinay oo qura waxaanu samaynay balaan annagoo taliska guud saraakiishiisa oo aniguna aan oday u ahay strategic balaan 5 sano ah oo aanu 7 tiir xambaarsana oo 6 ka mid aanu nidhi aan horumarin waxaa ka mid ahaa 6 aanu nidhi in makaanu aan horumarino tirada iyo tayada ciidanka booliska dhismayaasha oo loo baahday saldhigyo xeryo cusub iyo hoolal ciidanku u hoyday waxaa la horumariyay tiirka 3aad ah gaadiidka oo iyagu sidoo kale tiir xoog weyn oo ciidanka booliska la'aantii aanu hawlgeli karin waxaa isna tiirka 4aad ah isgaarsiinta oo haddaanay isgaarsiin jirin oo ciidanku isku xidhnayn isna shaqadu gaabis noqonayso waxaa qodobka 5aad saaxiibka dadweynaha kelmadda la yiraahdo boolisku ma sida militariga labadaba waa soo maray boolisku haddaanay bulshada isku xidhnaan oonay saaxiibin oonay isku mid noqon oo saldhigga dadweynuhu aanay ku soo rawixino saldhigga xaafadda aanu ka mid noqon boolisku waxba ma qaban karayo taana waxaanu awoodda saarnay in iyadana la hormariyo talixaada ugu dambeysa xiriirka dowladaha jaarka ah iyo caalamka inaan xiriir la samaysano oo adduunyadu maanta maadaama ay tahay meel wax qura oo dhinac walba isku xidhan iyadana inaanu xiriir dhow yeelano oo dowladaha jaarka ugu horeeya waxaanu u guruubeynay qodobada aanu nidhi aan horumarino ama tiirarka operation iyo logistics iyo administration ayaanu guruubeyn operationka waxaanu u horumarinay hoggaanka howlaha waanu horumarinay hoggaanka birmadkana horumar baa lagu sameeyey hoggaanka baarista dembiyadana horumar baa lagu sameeyey qaybta nabadgelyada wadooyinkana horumar baa lagu sameeyey qaybta ilaalinta cashuurahana horumar baa lagu sameeyey waxaa kaloo la aasaasay qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyadana operationka ka mid ah waaxda saaxiibka dadweynaha ayaa iyadana la dhisay 7 qaybood baa operationka laga hormariyey oo si ciidanku effective u noqdo ayaa wax laga qabtay
مثل وجانك هوله وحلا السمية إيه سيدنا ولا يسمحه تلسك جود وجانك هوله عيدك بوريسك إياه قيبها إياه سلني جدا إياه ده سمينا رف ربضان إياه توب ربضان لوف رأيه وذا الشقيت إياه وجامين توناكسن إياه إسكو حدنانت إلى تايت تكوبات إيه أبريش كهرومر كسمينكر واحد كرو قادستا ندامك تراكوب كدمبيرة كلام استاتيستيكس ان اناليسيس حقيبي الدمبيدو كي مادان هل كيبي كوبدنيه ايا لسمي قوبها الدمبيدو كوبدنيه ايا هيرر كودا لسمي وحا لسمي كرايم مام كرايم ماب با لسمي او دمبيغو هل قوبل كو كوبدنيه ايا نوع او يهي هل كيبا جرينة هل كيبا يلوة هل كيبا رهرة ايا اسمي بدلدو ده يا قول ديران لغو سمي سي اوبريشن كو لصعدو مروا بالدمبيغو هالكا وو بدأي ينوع او يهي سي هرك كورتكي سي عدد تركي سلو سمي هقانكا بيرمتك وحا لغا هرمري قبل دور نووا لغا اساسي قاديد عسبا لو سمي مدح لليرا دوريدان امكا دان لليرا دان امكا دوريدان تكنولاجيا دا مدح لليرا وبدلو مدحوينو درجسي ايا عيدا مدح مدح لغا دقا مركا هقانكا سرى لغا خيبو ار ار يو عسبال الكرديي اس بي يو دال الكرديي تبابريه سيمينار بدن بالسيي اسغارسين با لغو قلبي مع غاديدك برمت كانو خيالها نوعاس ايا لغا قلبي هوغانكا دسمها هوغانكا دنبيلا تبابرو بارست كوسابسن بالسيي او غودها يي دبدبا صاحبك عبد الرحمن تليا عيدك بوريسك جيبوتي يي تليي كوريبا وحنو تبابرن عيدان دلنيرا اه او وحيالها بارست يي وخ لميدا كو تخصصي سببتو اب بارستو هوغانكا بارستو بارستو والله دبرت هدان بارس حل هيلين عداله لما هيليو هدان بارس حل هيلين قف ان وحبه قبي با خلد لو حكوميا اود بدن بانو صار قلبين تنا اود بانو صار مركي حق اقونتا اود لغا ساري قلبين تنا اود بانو صار قلب الا 4000 كون او دولار او بجت كا يمدح وينو بخييه بجت كا وزاره ماليه مدح وينو نغا كباي او كمبيوترو يا بروجكترو يا ميسس يا كراس يا قلب بدن او سوفت وير ايا ايا غير لسبي كوردين با بارياشا لو سبي ضيع تربا لو سبي ميلها ددك لو خيرو يا حفيسيدود انتا سو دنه هوغانكا باريستا لغا قلبي قيبت نبت غليدا ودوينكا ما دام شيلل كو انو بداي او اقون دره بدني جيرتو او ودا خما بدني جيرتو او ما ارغتي وحيابا بدني جيران ayadana waxa laga qalabeeyay tababaro badan oo kala duwan baan u siinay madax dhalinyaro ah waa magacowday geerashyo iyo hoolal cusub geerashyo labada geerashyaan u sameeyay hoolal cusub oo way ku tababartaan oo seminaaro badan loogu qabto iyo ay seexdaan boo sameeyay weeshash cusub afar weesh oo baabuurta maratay batay kharb maratay baqadirti baabuurta ayaanu si baabuurku markay wuxu dhacaan markiba meesha looga qaado ayaan iyaga ayaa la soo yibi أمبراس بالله سميعي وحلا سميعي سيستم كلا سعود كجاريد ك أو وسارد الجاريد ك إيه وسارد الباريد عن سلك عشرناي أو قارجو مارتي مارتي حاولوا كوس عريه إيه عدة له إيه هلكوا مريه أي ترافق أوذو اللي ينسو صارا حوتين توضا شقين تو سارها إيه هاي ده أي لا شقيه بعد تبا بره بدن أي جلسي إيه ده وحاسون واقع وماشى ما لها نابو درب كم تاي وحاسون إيه ده هدل السميعي هدل دبعت هذه وشي سقطا غاديدكو قيبتا ilaalinta ashuuraha oo iyadoo la dhabarta oo ashuurta dalka baaragtay iyo maaragtay soo saaristooda iyadana isku bedel xaga maamulka aanu ka sameeyney tababaro badan baan u sameeyney ciidankaanu tayeyney dhiri gelin baan u sameeyney baaragtay cida si wanaagsan u shaqeysa ganaax baaq rag la garaaxay gaadiid cusub baa maaragtay iyagana loo yibi taana waxaanu ka sameeyney ashuuraha la dagaalanka maaragtay mukhaadaraadka oo qayb cusub waxaanu aasaasnay qaybtan gabigeeda maba jiri jirin muqaadaraadku maadaama uu badan yahay oo aad iyo noogu badan yahay sidaan ula dagaalami lahayn saraakiishii baa la tayeeyay tababaro badan baa la siiyay dhirigelin yaa baa la marinaa la siiyay gaadiid cusub baa la siinay haddana iyadoo waxa soo dhami jiraan khamriga iyo xashishadu maanta haddaynaan dalkeenu dhamaan u kicin oo aynaan qaran ahaan u kicin maanta daraag iska wadankeenu waxa la gaaray heer xashishada xataa la beero waa hawl dayacan oo u baahan inuu isugu tago saahibka dadweynaha si aanu bulshada isu dhex galo waxyaalaha aanu sameeyno waxa kamida
waxaan la community boolisin oo tababar aanu qabanay booliska iyo saldhigyada loo qabtay oo laamka dhowr iyo toban saldhig la marnay marba saddex saldhig loo qabto oo dadweynaha 20 qof ee ciidanka inta xaafada degan ugu muhiimsan oo kala duwan iyo booliska tababar loo wada qabanaya toddoba cisho soconaya marka dambe xafiis baa laga dhex furaya dadkan u leeyihiin oo toddobadii cisho mar lagu shiro si xaafada iyo booliska saldhigaas ay isu dhex galaan xafiis cabashada dadweynaha oo beejle baan u sameynay oo koole oo maaragtay halka qofku dhibaatooyinka ku dhacday halka uu kala soo xiriir karo xafiis la yiraahdo dabagalka dacwadaha iyo la xisaabtanka baarista aan u sameynay oo dhamaan ka wada sareeyo beesha dooray intuu tago baara oo maaragtay intuu soo saaro maxaabiista la soo tubo waarinadooda la soo tubo qof waliba wuxuu ku xidhan yahay la ogaado la kaantaroro si cadaaladda loo sugo tallaabooyin baa laga qaadaa askarta ku xadgudubta dadweynaha oo iyagana maxkamad baa la saaraa oo taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha dadweynaha isugu soo dhawaaneen waxaa la sameeyaa waxaa lagu tababaray xeerka ciidanka booliska ayaa dhammaan ciidamada lagu tababaray xeerkaasoo xuquuqda ciidanku leeyahay iyo xadka aanu dhaafi karin iyo xuquuqda muwaadin kasta leeyahay sugaya ayaa xubnaha booliska dhammaan lagu tababaray wacyigelin badan baa la siiyo xagga la macaamilka eedaysanaha iyo dhibanaha ayaa la siiyey waxaa la xoojiyey waxaa laga joojiyey ciidanka qaadka xilliyada shaqada ayaa laga joojiyey waxaasoo dhan saaxiibka dadweynaha ayaa laga sameeyey xagga logistikada 20 baabuur baa sanadka la yiriyo cusub 120 baabuur baa la dayactiray beer baaru leenahay wajaale 2000 saacadood oo hadhuudha la qoday 1000 saacadood oo galaya la qoday 200 saacadood oo digira la qoday 200 saacadood oo basala la qoday 200 saacadood oo xabuuba la qoday saddex cagaf oo aanu leenahay ayaa waxaas u dhisbeeyay waana beerta fardayaasha ku nool yiin hoggaanka dhismaha sanadkan oo sanadkii ugu badnaaya dhismayaasha booliska waxa la sameeyay laba saldhig boolis oo cusub oo booraba laga dhisay laba saldhig boolis oo cusub ceerigaaba laga dhisay ceerigaaba laga dhisay saldhig cusub baa wajaale laga dhisay saldhig cusub baa baligubad laga dhisay laba saldhig oo cusub baa degmada Somaliland laga dhisay saldhig cusub baa naasaha hablood laga dhisay xaafad halka cusub ay kala sameeyay rug cusub ayaa iyadana laga sameeyay halkan fiyuuga la yiraahdo masalaha waxaa la sameeyay hoolal waaweyn oo raashinka kaydka ciidamada loogu talagalay halkan laga sameeyay waxaa jira ilaa lix saldhig oo iyagana la dayactiray sanadkan imika inuu ku jiro xagga administration-ka tirada iyo tayeynta ciidanka waxaa jira 250 sarkaal oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkii dhowaa ka soo qalin jabiyey kulliyadda ciidanka booliska madheera ciidanka booliska oo madheera ku taal oo saddex ciidan ka kooban ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka maaragtay immigration 283 sarkaal oo 98 aqoonyahan laba xidigood la siiyey 104 sarkaal xigeenta lacag ay haayeen ayaanu 195 sarkaal ku lahayn oo dhalinyarada ugu badan 195 sarkaal iyo 54 aanu shaqo qaran ku qaadanay kuwa quruxda iyo awoodda iyo mustaqbalka xukumi doona ciidankan ee maantana hawsha qabta ay yihiin waxaa kaloo jira 237 sarkaal oo maaragtay imika dalacay munaasibadan awgeed 4 askari oo iyaguna dalacay baa jira alufle ka dalaco ilaa sarkaal xigeen u dalacay 236 dhalinyaro ah oo madheere ka soo 6 bilood oo tababara iyaguna ka soo qalin jabiyey sanadkan baa jira 74 baare oo baarista la baro 6 bilood ka soo qalin jabiyey iyaguna jira madheere 200 askari oo imika madheere ku jira ku jira ciidanka booliska 63 farsamayaqaan iyo darawalin oo iyaguna sanadkan ka soo baxay baa jira madheere 7800 oo askari oo dirays cusub loo keenay oo iyaguna horib oo 600 saraakiil 6 maaragtay 600 saraakiil yihiin ayaa iyaguna jira sanadkan horumarka ciidanka xagga tirada iyo tayada marka laga jeedo ayaa iyaguna jira caafimaadka hoggaanka caafimaadka 22600 oo case oo caafimaad abu baaray waa hoggaanka caafimaadka sheybaar guud oo kala duwan wuxuu u sameeyey 638 case ayuu u sameeyey diris caafimaad dabadeed 48 case
oo budgetka wasaaradda iyo madaxweynaha naga kabaya ayaa iyagana dibadda loo diray qalliin guud 54 buu sameeyay oo hoggaanka caafimaadka jajab fudud 224 ayuu kabay oo uu ka shaqeeyay oo waxaas oo dhan ciidanka booliska yihiin 12,600 ayay guud ahaan war isku noqonayaan haddaba hawlgalladii halkan ciidanka booliska ka akhriyay hoggaanka hawluhu qasaarihii ciidanka booliska soo gaaray intii uu hawsha ku jiray ayaan doonayaa wax ka taabto afar xubnood baan nagaga dhintay sanadkan xubin Hargeysa ku dhimatay oo iyagu ciidanku tuu qabanaya ayay midig geliyeen waxay dhimatay imika muddo bil imika laga joogo ayuu askarigaas u dhintay Allah uu naxariistay soo la askari baan nagaga dhintay iyagu hawlgal ku jira ayaa bomba lagu dhufto soo walba askarigaas u nagaga dhintay laba askarina saraar bay nagaga dhinteenoo midina dhuxul la baacsanaya oo hawlgal qaran ahayd ku dhintay midna shaqo kale taasoo kala ayuu iyaduna ku dhintay waxa dhaawac noqday 292 askari oo ay ugu badnaayeen mudaharaadadii kala duwanaa ee berigii dhaweeytay nagu dhacay waxa nasiib darro ah inay 3 askari il ku beeleen oo mid walba ili ka soo dhacday waxa kaloo nasiib darro ah inay qaarna dhabarka ka jabeen qaarna daamanka ka jabeen rabshadaha aynaan u baahnayn ee nagu dhacay waxa Hargeysa hadda si kala sheeg 56 askari ku dhaawacmay sool 72 askari ku dhaawacmay saraar 18 askari ku dhaawacmay togdheer 4 askari ba ku dhaawacmay sanaag 17 askari ku dhaawacmay awda 12 ba ku dhaawacmay saaxil 10 ba ku dhaawacmay waxa askarta waxa soo dhameeyay ugu dhacayeen ama u dhimanayeen dhawrista ay iska dhawreeyeen dadweynahooda ee ay isu dhigayeen dadkii maaragtay wax magaratada ahaa ayaa waxaas ugu dhaceen qodobka u dambeeya oo ah xoojinta xiriirka dawladaha Jaarka iyo kuwa caalamkaba waxaanu xiriir aad u dhow leenahay dawladaha xafiiska halka Ingiriiska xiriir aad u dhow baan u leenahay xogaha iyo waris dhaafsi baan u leenahay tababarro iyo qalab baan u isweydaarsanaa waxa sidoo kale iyaguna aanu xiriir dhow leenahay UN ta sida EU kaabo kale EU-da sida UN-ta sida UNDP oo kale EU-da sida EU kaabo kale ayaa iyaguna xiriir dhow oo wada shaqeynaya u leena dawladahan Jaarka aynu nahay oo Ethiopia iyo iyadana Djibouti ciidamadooda booliska ayaanu xiriir dhow leenahay dambiyada xuduudda ka tallaabaan iska kaashanaa wararkaan is wadaarsanaa tababarro iyo qalab baan is wadaarsanaa si aad iyo aad u dhow baan u wada shaqeynaa qorshaha mustaqbalka oo aan si kooban u tilmaamo aanu doorinayno insha Allah inaanu gaadhno waxaanu doorinayna horta inaanu tababar aad iyo aad u badan ciidanka siino oo aanu maaragtay xagga baarista tababar badan siino saraakiisha hoggaaminta tababar kala duwan oo badan siino askarta dhibooga tababar badan siino on job training wax la yiraahdo qofku inuu aqoon badan helo oo uu tababar badan qaato si caalamkan casriga ah ee dhibaatadiisa iyo waxtarkiisa leh ay ula qabsadaan waxaan doonayaa tababar joogto ah inaanu bixino inaanu system dhaata asabayno system cusub oo rumani walka intaanu ka guuro dhaato kiiska meel laga wada kaantaroolo oo halka aanu kala soconayna inaanu sameeyna doonaa insha Allah oo process kireem ka noo socota saaxiibkan dadweynaha ee had iyo jeer doonayna inaanu adkayno imika Hargeysa oo qura ayaa waxa ka jira waxyaabaha aan soo sheegay call centerka waxaan doonaa gobolada dhan inaanu ka furo cilmi baaris baan furay imika xafiis cusub markii hore waan ka boodeeyay oo baaris ku jira oo limitationka shaqada iyo maaragtay bulshada gaabka jira iyo dhamaan aanu doonayno inaanu ku dirisno oo itika ciidanka booliska waxyaabaha haday jiraan aanu wax kaga bedelo iyadana waxaan doonayno aad iyo aad u xoojino xafiiskan cabashadana waxaanu doonaynaa gobolada dhan inaanu ka furo oo call centerkana aanu gobolada dhan ka furo xafiiska cabashadana maaragtay aanu ka furo gobolada dhan oo sii kordhino xafiiska la dagaalanka dacwadaha iyo xisaabta ka baaristara waxaanu doonaynaa inaanu empower gareyno oo waxaas oo dhan daba galo oo maaragtay sidii qaladaadka dhacay loo toosiyo ayaanu iyadana doonaynaa inaanu sameyno ugu dambeyn waxaanu doonaynaa xiriirka wadamadan aanu jaarkana iyo kuwa kale inaanu aad xagga ciidamada iyo waxyaalaha naga qosay inaanu aad u adkayno xafiis Interpol aanu imika xiriir leenahay isagana oo isagu ictiraaf iyo aqoon midna aan ku xidhnay oo crime-ka iyo waxyaalaha lamid aanu doonayn inaanu iska kaashano oo aanu wada sameyno ugu dambeyn waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay oo nimcadan iyo abnigan
iyo maqaalo fadan iyo wanaagan in siiyay waxaan u mahadnaqayaa kulan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo quruxdan iyo ciidamadan isagu hadaanu garab taagneen oo baahideeda aanu daboolayn aanu ciidanku sida noqdeen waxa kale oo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna hoggaamin wanaagsan iyo talo wanaagsan nala garab taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda dhamaanteed maca xisaabiyashooda oo iyaguna wax kasto oo u baahano markiba noo fudeeya waxaan u mahadnaqayaa kale bahda garsoorka oo xeeraalinta iyo maxkamadaha oo waxa la waxa aanu soo qabano iyo dibkaani soo gaara meesha ay ku aroorto oo aanu geyna oo si dhow loola shaqeeya oo na garab taagan iyagoo naga soo horjeeda oo cadaaladda nagula gorgortaba oo had iyo jeer cadaaladda nagula gorgortaba ayay haddana dembiilayaasha iyo cidda wax ku cadaadaan ayay si dhow ay maaragtay u qabtaan oo loo xukuma oo gacanta loo fudaya aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan aad noola shaqeeya dowladda hoose Hargeysa halkaa madaxweyne horteena 500 reer oo booliis aad garaa sodokii sanadoodayna soo dhaafay waa la reer kari waayay waxaa nala fudeeyey oo dhulkii keenay oo qalabkana siiyey oo markii dambe taangiyadii dhigay oo ilaa imika hawshii daba taagan maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadaha deeqaha waxbarasho la siiya jaamacadaha CSI Armas Golis Alpha New Generation Hargeysa jaamacadda Hargeysa iyo Bedel toddobada jaamacadoodba saddexdii sanadood ee joogay sanadkii walba ugu yaraan 40 inaan oo scholarship oo booliska abayna siiyaan aad iyo shan iyo lix iyo toban ayayna wada siiyaan aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa wadamada Rujaarka noo si dhow wada shaqeynaan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa laba muwaadin ayaa doonaya madaxweynaha hortaada ugu mahadnaqo nin waa nin muwaadin ah xaafadda ina moogu deganaa annagu maanaan aqoon dadkan ciyaalkan gaangiska lehaa istila kala kaanka ayuu intuu heshiisiiyey oo uu nootaayo inuu kala sameeyey uu qaar maga u kala qaaday ayuu 600 uu faashka ururiyey annagoo ogeyn nin uun ilaahay diray oo muwaadina markaa la kulanayna weydiina wuxuu yidhi wax ilaah jan uun baa doonayay buu iyo wadani uun baan ahaa halka buu fadhiyaa ninkaa waxaa la yidhaahdaa cabdishabeel baa la yidhaa intaasan ka garanayaa aad iyo aad iyo aad baan isaga ugu mahadnaqayaa waxaa jira nin kale oo isna cabdi dheyla la yidhaahdo oo isna wadaniya oo isna iyo bulshadu nala wada shaqeysa isna si dhow noola shaqeeya waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyn kooxda goodir madaxweyne oo halkan soo bandhigtay shucuurteennana aad iyo aad iyo aad u gilgishay isbeddel weyn qayb booliskana qayb la xaadle ka ah booliska qoran aan ku koobnayna waddanka oo dhan tiir weyn ka ah iminkana wax weyn weyna lagu farxa soo bandhigtay ayaan aad iyo aad iyo aad iyaga ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa oo kale isagoo ugaanka hawluhu sheegay hawlgalladan bariga ka sameyno dhan iyo galbeedkaba waxaa nagala shaqeeya oo naga caawiya oo na garab taagan oo si hagar lagaa noola shaqeeya ciidanka militariga ayaa si dhow noola shaqeeya aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana ugu dambeyn waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29-aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhammaantii sareeyayaasha saraakiisha sarsare saraakiisha hoose sarkaal xigeenada alifleyda iyo dableyda iyo xaasiskooda waxaan leeyahay hambalyo caafimaad iyo cimri dheer shaqada waajibaadka aynu xil saarannahayna waxaan leeyahay qabyo badan baa jirta waynu insha allahu sii dhammaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu